Mayba magaalada Baydhabo Geekale ka qabaday shir iyo in isku kooyeen qaybo shir duwan ee garsoorka ku howlgalow magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed iyo Laamu Amniga. Mayba kulankun ha qaban qaabiyay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku howlan sidii lan hormari lahaa guud ahaanba garsoorka Koonfur Galbeed. Mayba ku qayb galay shirka madaxda garsoorka ee ka howlgalow magaalada Baydhabo iyo Laamu Amniga. Maybank horeentii shirkun furay wasiir ku xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiwaab Cabdullaahi Maxamuud. Maybank isku hadlay sidii walan ku qabada lahay baahiyaha garsoorka uu soo sheegay intii walan ku qabada doona dhibaatooyinka haysta garsoorka. Anagu ka jawaabayna baaqi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicaziis ee lafta gareen ee ahaa in la helo garsoor u adeega bulshada. Waxaan xoojinay wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo maxkamadaha. Waxaan hakad gelinay qabashada dacwadaha dhulka ilaa laga gaaro xal waaro, maadaama isqabqabsiga dhulka uu yahay 180 dacwadaha ay qabtaan maxkamadaha, lagana dhammaystirayo sharciga dhululka ee hor yaalla golaha wasiirada, kadibna la horgeyn doono baarlamaanka. Waxaan si joogta u booqanay maxkamadaha iyo xabsiyada si aan ula socono baahiyooyinka iyo caqabadaha halkaas ka jiro iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa si xoog leh u socda wax ka beddelka garsoorka guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo uu hormud ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo kaashanayna deeqbixiyaasha caalamiga ee daneeya arrimaha garsoorka si loo helo garsoor hufan, kana madax bannaan musuqmaasuq, ninjecleysi iyo wax isdaba marin. Furitaanka shirka kureed wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiwaab Cabdullaahi Maxamuuda ayaa mayba uu isku dhugun siday madaxda garsoorka tabashooyinka iyo qabaan iyo walyaabo fadaayaan intii war lagu qabada. Saas haata wasiirka ayaa mayba uu cabashooyinka ku dhugun siday Laamu Amniga ee qayb ku ahaa shirka. Imika iskala talan sidii uun ku hormariifanay cadaaladda, inigun garsoorka lahaaday, inigun ciidanka amniga lahaaday, sidii mati diirifadii horumar un cadaahan dir naftaan waajibana saaran ilaahay yaa nii waajibi inuun cadaawo umadun suubin umadan yaan halla sidii rajeeyaan un noofiladayan noohraan. Intii uu soo dareere shirka ayaa mayba diiradda la ka saaraya sidii korlinka qaada lahay tayada garsoorka ee Koonfur Galbeed. Gabagabadii mayba shirka hiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiwaab Cabdullaahi Maxamuud uu soona sheegay intii wasaaraddu iyo ka dadaala doonto koranqaadow ka tayada garsoorka Koonfur Galbeed iyo intii mar walba iyo qabada doonta shirar kale oo diiradda la ka saara u arrimo garsoorka.